munaasabadan lagu soo bandhigay buugana la magac baxay halgamaagii aqoonta oo uu qoray saxafiye Cali Cabdi Cumi ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka saxafiyeenta Soomaaliland ee Solja madax dhaqameed dhalinyaro baad qalinleyda arday iyo marti sharaf aad u tira badan goore waxa munaasabadaasi hada laga jeediyay qoraaga buugani saxafiye Cali Cabdi Cumi waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha uu xambaarsan yahay buugani iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray qorista buugaas Buug wuxuu ka kooban yahay sideed cutub amba sideed qaybood uu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxay ka waramaysaa taariikhdii Allah u naxariisay Yuusuf Soomaan Samantar Gandhi 1922 buu dhashay 1927 uu dhintay Allah yar. Marka muddada uu noolaa taariikhdiisa gaarka ahayd buu ka waramayaa. Kulli waa dulmarayuun oo waxaan ugu talagalay in aad buuga la akhriyo akhriska wax badan buu tagi doontaa marka ardayda dugsiga Gandhi waxaan leeyahay marka waxaad nasiib maanta u yeelateen in Yuusuf Soomaan Samantar iskuulkiina lagu magac daray oo wax badan aydan ka ogeyn caawa marka caawa buuganay oo idin faahfaahsiinayo bilowga dhammaad dhinkooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyeenta Soomaaliland Solji Sakariye Axmed Maxamed madax dhaqameed dhalinyaro arday iyo marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay waxaanay dhammaantood bogaadiyeen qoraaga buugani iyagoo ku bogaadiyay sida hagar la'aanta ee uu qalinka ugu qaatay inuu bulshadiisa uga faa'iideeyo buugani aqoonta xambaarsan waa lagu xambaarayna marka hore buugaasi iyo macluumaadka uu ku soo qoray ayuu nala soo wadaagay waqti dheer buu geliyey inuu baaro oo uu xusoo Yuusuf Soomaan Samantar faraa loo xusay oo waxaa loogu magac daray iskuul ayaa dadkiisina maanta halka fadhido midhihiisii oo halkan jooga maadaama uu magaciisa ay xambaarsan yihiinna waxay noqonaysaa inay xus Allah xusay Allah u naxariisto waxaa kaloo xusa in buug laga qoro oo macluumaad sifooyinkiisii iyo shakhsiyadiisii lagu soo koobay lala wadaago bulshada waxaa wax loo qoraa marka hore in macluumaadka la qoray muddo dheer uu jiro oo facba fac uu sii gudbiyo oo muddo dheer la maraafaca sida ama la akhristo oo la ogaado qofka markaa laga qoray buugaasi in magaciisa uu sii jiro waxqabadkiisii iyo sifooyinkiisii iyo taariikhda laga qoray inay noqoto mid hadda oo bulshada ay bulsho u gudbiso innagana waxaan uga baahan yahay kaarday ahaan ardada iskuulka ka socota ee halka fadhida iyo dadka kale halkan joogaba inaynu ku dhiirano oo Cali Cumi iyo dadka kale ee buugaagta qoraya ay dhiirigelin iyo tusaale inoo noqdaan oo qoraaka la barto waxaan idinku waadinayaa akhriskana hala badiyo qoraalkana hala badiyo taariikhda taariikhdu waa muhiim imigu waxaan moodaanaa yaa dadka kale ee siyaasadda wada jeceshahay haddaa siyaasiyiin wada doonaysaan akhriska badiya taariikhdana akhrista inaad iskuulkaaga dhiganaysa taariikhda aad barato inaad barato magacaad sidato sitay iyo qiimaha uu leeyahay barataa runtii aad u qiimo badan waxa loo xusayaa waa raadkii uu ka tegay iyo aqoontii iyo dadaalkii uu sameeyey kartida intii lahay geliyey iyo intii uu bartay aqoon tacliintii uu bartay iyo aqoontii uu bartay baa caawa sababtay in halkaas ugu dhawaato oo taariikhdiisa la xuso ardayda caawa madasha ku eg iyo inta badan telefishinadaga daawad uu tago oo aan kula talinayaa waxaan ku dadaashaa inay taariikhdii ku noqoto taariikhdiisa Isbaaciil Samantar oo kale rag iyo dumarba insha Allah abdullahi kariim oo dad la xuso aan noqoto aan noqotaan dadkiina caawa madasha fadhiya iyo intii iskuulka gaadhi ka baxday